ururka caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegay in Afrika ay la kulmaso mowjada saddexaad ee cudurka COVID-19. WHO ayaa sheegtay in kiisasku ay kor uga kaceen 447,000 shan toddobaad oo isku xiga laga soo bilaabo 20-kii bishii Juun. Ururku waxa uu sheegay in kororkaca kiisasku muujinayo faafitaan ka dhaqso badan kii labaad ee qaaradda oo bilowday horraantii sannadkan. WHO ayaa eeda dusha ka saaraysa dhowris la'aanta tallaabooyinka caafimaad ee bulshada oo daciifa, kororka iskadhexgalka iyo dhaqaalaha bulshada, iyo sidoo kale faafitaanka mowjadaha nooca cusub ee cudurka oo markii ugu horreysay laga helay Hindiya lagana soo sheegay 14 dal. Ururku waxa uu sheegay in 1% oo keliyata dadka reer Afrika ay si buuxda u qaateen tallaalka. Madaxa xarunta ka hortaga cudurrada Afrika ayaa sheegay in mowjada saddexaad ay la timid darnaan, iyadoo wadamada badankoodana aanay u diyaarsanayn, sidaasi darteedna ay tahay mowjad aad u xun. Waxaana uu aad ugu celceliyey baahida loo qabo in si dhaqso ah loo helo tallaalo fara badan. Xariirka saruurka telefishinka Star. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar farinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta kuu xasiliyee. Dhiga lacagtaada Dahabshiil Bank International. Ka furo Dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga Dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga Dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii Dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba, ballanteennu waa Dahabshiil. Dahabshiil Group.